kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Soomaali Cable xarunta Muqdisho. Ciid wanaagsan, anigu waa Salaaman Xaaji Xamdiraage, qodobada warkayga ugu waaweyn. Warar dheeraad oo ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska booliska Soomaaliya oo maanta warbixin cusub ka soo saaray kiiska dilkii Allaah u naxariistay Cismaan Salaad Daahir oo loo yaqiinay atoorax badda. Gudoonka labada aqal ee baarlamaanka oo qorsheynaya fadhi wadajir ah oo go'aan looga gaarayo doorashada madaxweynaha. Wararka maalmaha ciidana waxaan eegi doonaa maalintii labaad ee ciidda Muqdisho oo maanta si weyn looga dabaaldegayo. Warbixin aan ku eegi doonaa goobaha loo dalxiiska tago ee caasimadda Muqdisho ee dadku maalintii labaad ku damaashaadayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargarow saaxiibyaal. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan khasaarihii ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkaas maanta halkaa ka dhacay. khasaarahana qaarkood waxay soo gaareen dadka rayidka ku nool deegaankaasi Ceelbaraf. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaal saacadihii hore ee maanta ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa saacadihii hore ee Talaadadii maanta waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi ee ka mid ah howlgalka ADMIS, markii horena loo aqoon jiray howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. weerarkaas ayaa ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah, sida dadka deegaanka ay ku soo warramayaan. waxaana muddo saacadaha la maqlayay rasaas xoogan oo deegaankaasi ka dhacaysa. dadka deegaanka ayaana cabsi xoogan muujinayay. markii hore waxaa la sheegay in weerarka xooggiisu ka dhacay saldhigga ciidamada Burundi ay ku sugnaayeen, hase ahaatee markii dambe dadku waxay ku warramayeen in sidoo kale in deegaankaasi meelaha kala duwan laga maqlay rasaas xoogan. waxaana war saxaafadeed ay soo saareen dagaalmayaasha Al-Shabaab oo ay ku baahiyeen bogga afkooda ku hadlay ku sheegeen in weerarkii ay qaadeen ay u suuragashay inay gacanta ku dhigaan saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada Burundi ee howlgalka ADMIS. waxaana ay sheegeen Shabaabku in ay ku dileen 90 askari oo ka mid ah ciidamada Burundi, inkastoo aysan jirin ila ka madax bannaan Al-Shabaab oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii maanta dhacay. dhinaca kale waxaa la soo wariyayaa khasaaro soo gaaray dadka shacabka ku nool deegaankaasi Ceelbaraf. waxaana la sheegayaa in dad ku dhowaa 10 qof oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, sidoo kalena ay jiraan dhimasho ku dhowaa 5 qof oo rayid ah. waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalkana dagaalka ay qayb ka ahayeen oo dhankoodana khasaare ay soo gaareen. hase ahaatee waxaa adag in la helo xogta rasmiga ah marka la eego ilaha caafimaadka iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku saabsan dhanka khasaarihii dhashay. taliska xoogga dalka iyo kan ADMISba ma aysan ka hadlin weerarkii maanta ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. waxaana weerarkaasi kadib sidoo kale la sheegayaa in duqeyn ay dhacday oo deegaano u dhow Ceelbaraf, halkaasi ay duqeyeen ciidamada Mareykanka ee aaggaasi ku sugan, oo la sheegayaba markii weerarka uu dhacay in duqeyntaasina iyagu ay fuliyeen. Salaaman Xaaji Xamdiraage, Soomaali Cable, Muqdisho. Taliska booliska Soomaaliya ayaa maanta waxa uu mar kale warbixin ka soo saaray kiiska dilkii Allaah u naxariistay Cismaan Salaad Daahir oo loo yaqiinay atooraha badda. oo kiiska dilkaasi warbixintii ka hor ka soo baxday booliisku ay dhaliil ka keeneen qoyska Allaah u naxariistay atooraha badda ayaa maanta mar kale warbixin waxaa soo saaray taliska booliska. waxaana goobta warbixinta lagu soo bandhigay ku sugnaa xubno ka tirsan ehelka marxuumka, wariyahayga Ismaaciil Aadan Bariise ee warbixintan eegaya. asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah sidau noo sheegay, waxaan caddeeyey warshirkay jilaad ku caddeeyey gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliya oo halkan oo xarunta CID-da ee magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey mar kale kiiskii dilka ilaahay u naxariistay Cismaan Salaad Nuur atoorihii badda, wuxuuna mar kale ka warbixiyey habka uu dhacay dilkaasi oo ehelada atooraha badda ay sheegeen in booliiska ay si qaldan ula hadleen warbaahinta isla markaana aysan xogo saxsan gudbin. marka hore ehelada atooraha badda oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in iminka la tusay caddeemo ku saabsan in lacagihii la isku qabtay ay ku jiraan akoonnada taleefannada. waxaan rabaa inaan bulshada Soomaali u sheego maadaama arrimo oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay arrimihiisii ay jiraan xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiska la dhex martay. arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska, akoomada oo wiilka lahay ayay i tuseen, lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel
dad oo boosas uu gaday oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu tala galay in wax ku siisiyo way i tuseen sidaas daraaddeed maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oona i weydiinay sida wax u dhaceen hadda ayaan iskugu imaanay meeshii arrintii ayaana ka wada hadlay sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga haddareed xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay konton iyo saddex kun iyo saddex boqol ku jirta sidoo kale afyeenka boliiska oo mar kale warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in caddeyntii ay hayeen ay tuseen ehelada islamarkaana ay kiiskaasi si saxsan u baari doonaan islamarkaana laga warsuga ciidamada boliiska ee soomaaliya waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa allah u naxariistay walaalkay atooraha badda uu ku geeriyooday sida aan horay wo shirkayga jiraahayd ugu qabtay waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jiraahayd u fahmay in ayaga lagu dulminayey ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo shirkayga jiraahayd waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah nambar kow in la caddeeyo in dilkan uusan shabaab ka dambaynin nambar labo sida warkaygaba laga dheehan karay waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii nambar saddex shirkayga jiraahayd wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay oo ninkaasi walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah sidau noo sheegay waxaan caddeeyey war shirka hijraad ku caddeeyey gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag ani goobta ma joogin mana ogeyn laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo toban saacweynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu shabaab ku dambeynin waxaan ku daraynay hadduu shabaab ka dambeeyey ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay boliiskii ahaayeen ninka markii la daaweeyey gacantiisa la duubay waxaa la soo baxay boliiska soomaaliyeed oo c i d keenay boliiska soomaaliyeed xogay haayeen xogtii ay dabagaleen waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay marka waxaan u caddaynaynaa bulshada soomaaliyeed oo ehelkiina hadda isma oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid a akoonnada uu furay gacanku dhiiglaha uu gacantiisa ku furay oo baswer nambarkii furay inay ku jirtay konton kun oo doolar akoon ay ku jirto akoon kalena waa furay waxaa ku jirtay saddex boqol iyo saddex kun iyo saddex boqol oo doolar waa konton iyo saddex kun iyo saddex boqol oo doolar oo la haayo gacanta lagu haayo boliiska soomaaliyeed gacanta ku haayo waxaa dhiman oo weli aan la baarin akoonnada ii dahabka iyo shirkadda taaj hadda boliiska soomaaliya intuu gacanta ku haayo taleefanada lacagaa kusoo dhacaysa oo hadda boqol iyo soddon doolar oo shalay soo dhacday marka bulshada soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka cismaan waxaa u xaqiijinaynaa annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cabanaya in walaalkoodii la dilay boliiska soomaaliyeedna dhinacuu ka cabanaya atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoonka boliiska soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanayay aan ku tirinaynay dadka boliiska soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan marka waxaan leenahay bulshada soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cabaadeen shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay sida warkayga ka muuqatay waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen lacagtana waa aragnay annaga lacagtana waa aragnay lacagtana gacantaa lagu hayaa maxkamaddaana go-aanka gaari doonta maxkamaddaa horgeyn doonaa ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laysku qabsaday maba ogeyn ayaga waa runtiisa hadda maba ogaba asaga nambarka markaa tusnay lacagta tusnay waaba fajacay waa yaaban yahay marka ogaal darida soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashima la-aanay ku dhacdaa laakiin boliiska soomaaliyeed marna ma hingoobin marna ma gefin walaalkay dhibane boliiska ah ninka la dilay waa boliis ehelka ka soo koobo boliiska dhibana ah sababtaas sababta nagu kalifta inaan afar labaatan saac kiiskan kusoo ilaalino afar labaatan saac ku baarno afar labaatan saac kusoo caddayno boliiska soomaaliyeedna ani iskama hadlo markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aalna soo dhiraandhiriyey taliya soo maray saraakiil soo maray lasoo baaray waay ismaaciil bariise telefishinka somali cable magaalada muqdisho guddoonka labada aqaliya baarlamaanka waxay qorsheynayaan fadhi wadajir ah oo ay baarlamaanku go-aan uga gaaraan arrimaha doorashooyinka madaxweynaha fadhigaasoo la qorsheynayo in guddiga diyaarinaya doorashada madaxweynaha
ay soo saaraan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan isku soo noqon doonaa hadii aan la eedno bisha afarteeda ciidda kadib ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxay waa arkayna laakiin laba qodob ugu muhiimsan dalku baad ogtihiin waxa la nooga fadhiya anaga shacabiga Soomaaliyeed indhaha lagu hayaan oo la naga sugahayo doorasho xur iyo xalaal inaan dalku qabano taas ummada Soomaaliyeed naga sugeysa ogaada qodobkeena koobad kaas waa gudoonka labada aqal ee baarlamaanka 12aad ayaa waxay qorsheynayaan fadhi wada jir ah oo looga arinsanayo arimaha doorashooyinka madaxweynaha kulankii ugu dambeeyay ee golaha shacabka oo gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Sheikh Qadir Maxamed Nuur Sheikh Qadir Madobe kulankaas xilka lagu wareejiyay waxa qodobadii uu jeediyay uu kaga hadlay arimaha hortiminta u leh golaha oo ay maalmaha soo aadan shaqadooda ka bilaabayaan maalinta berito 4 oo ku beegan 4ta bisha May waxa qorshuhu yahay in fadhi wada jir ay yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare waxa fadhigaas uu la xiriiraa laba ajendo oo kan koowaad uu yahay arimaha doorashooyinka madaxweynaha oo baarlamaanka laga doonayo in guddiga doorashada madaxweynaha ay ilaamiyaan sidoo kale ajendaha labaad ee loo sheegay xildhibaanada kulankii ugu dambeeyay in maalintaas laga doodayo ee waxay tahay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022ka gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Cadeen Maxamed Nuur Sheikh Cadeen Madobe iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo dhawaan kulan yeeshayna waxay ka arinsadeen arrimaha fadhigaas wada jirka ah iyo in labada aqal ee baarlamaanka go'aan rasmi ah ka qaataan ajendayaasha ugu muhiimsan ee imika hortiminta u leh baarlamaanka 12aad marka la eego arinta ugu horeysa ee doorashooyinka madaxweynaha arimaha ugu weyn ee hadda isha gaarka lagu hayo waxay tahay arinta doorashooyinka madaxweynaha in baarlamaanku go'aanno ay ka gaaraan oo la saaro guddiga ka shaqeynayo arinta doorashooyinka isla markaana ay soo saaraan jadwalka doorashada madaxweynaha oo la doonayaa inuu kala cadaado jadwalka doorashada madaxweynaha iyo xilliga ugu dambeeya ee doorashada la qabanayo siyaasiyiinta ayaa dhankooda marka la eego waxa muuqanaya diyaar garow xoogan oo dhanka iyo siyaasiyiinta xilka madaxweynaha u taagan imika ay soo diyaarinayaan doorashadii madaxweynaha lagana dhursugayo baarlamaankii in jadwalkii ama shaxdii doorashada ay habraacidiiba ay soo saaraan fadhiga ugu horeeyna waxa la sugayaa qaabka shaqada ay ku bilaabaneyso iyo guddiga loo xisaarayo arrimaha doorashada madaxweynaha salaaman xaji axmed raagi soomaali cable wadusha howlihii duulimaadyada ee garoonka magaalada baladweyne ayaa maanta waxaa ku yimid halka dagtay markii roob ka da'ay gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada baladweyne dadkii ka dhashay sababeen in howlihii diyaaradihii tagi jiray gobolkaas Hiiraan maanta ay istaagaan oo garoonkii shaqadiisa joogsato wariyahayga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa ka warramaya. Wararka laga helayo magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta gabi ahaanba ay istaagtay shaqadii duulimaadyada ee garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababta keentay in shaqada ay istaagto ayaa lagu sheegay daadad xoogan oo ka dhashay roob saacadihii la soo dhaafay ka da'ayay magaalada Baladweyne oo hakiyay howlihii duulimaadka garoonka oo aysan diyaaradaha suurtagal u ahayn in ay soo cagadhigtaan ama ay ka duulaan. Sawir laga soo qaaday dhabaha diyaaradaha ay ku duulaan ayaa muujinaya garoonka oo ay biyo fadhiyaan. Daadadkaas ayaana ka dhashay roob magaalada ka da'ay. Dadka reer Baladweyne ayaa dhibaatooyin kala duwan qaba markii la gaaro xilli roobaadka oo saameynta ugu weyn ay tan maanta taagan tahay oo shaqadii garoonka diyaaradaha ay istaagtay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan weli ku guuleysan in garoonka laga badbaadiyo daadadka ku soo rogmanaya oo xilli roobaadka sababa in duulimaadka tagi jiray gobolka Hiiraan ay joogsadaan. Dhinaca kale, bulshada reer Hiiraan ayaa weli la daalaa dhacayo dhibaatooyinka ugu yimaada fatahaadaha webiga oo saameyn ku keenta xaafadaha magaalada Baladweyne oo ay ka qaxaan hareeraha webiga, waxaana hadda deegaanada gobolka Hiiraan ka curtay xilli roobaadkii guga. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Birtinle ee Puntland ayaa maanta waxaa war ka soo saaray dad la sheegay inay ku eedaysan yihiin xaalufinta dhirta oo maamulku gacanta ku soo dhigay iyo dood ka dhalatay qabashada dadkaasi oo ku eedaysnaa in ay xaalufinayeen dhirta deegaankaasi. Wariyahayga Axmed Cabdiqani Galmi ayaa warbixintan nooga soo diray degmada Puntland. Alxamdulilaah, dhirta waa qabannay, dadkiina waa ku soo qabannay, haddana xabsi bay waxay sugayaan, maxkamad bay sugayaan. Waxaa dhacay col xabad weerar, tagiyo qaar la laayo, qaar ragiyo lala tegay, dadkii oo kala cararay. Xilli dhowaan laamaha ammaanka Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Puntland ee gobolka Nugaal oo kaashanaya guddiga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta degmada Puntland ay gacanta ku soo dhigeen dad xaalufin ku haya dhirta deegaanka, isla markaasna ay soo xirxireen dadkii lagu eedeeyay inay xaalufin ku hayeen
dhirta ayaa maanta waxaa ka hadlay arrintaasi guddiga ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta degmada Burtinle iyagoona soo bandhigay dhirtii la jaray isla markaana sheegay in maxkamad la saari doono ciddii ka dambeysay xaalufinta dhirta deegaanka. Halkan waxa weeye meeshii la soo dhigay dhirtii laga soo jaray hawdka oo aanu soo qabannay oo baabuurta aan ku soo rarnay oo aanu soo kaxaynay oo kontaroolkaan soo dhignay alxamdulilah dhirtaa waa qabannay, dadkiina waa ku soo qabannay. Haddana xabsi bay waxay sugayaan, maxkamad bay sugayaan. Arrintaa waa ku guulaysanay. Geedahan aad arkaysaan oo hadda meesha ka muuqmuuqda oo salkoodu inuu muuqdo iyo kuwan aan dhex taagannahayba waxa weeye geedihii la soo qabtay weeye. Dhirtii waa la jarayaa. Haddaanu ururkii deegaanka nahay oo dhirtii ugu importantsanayda oo geed quwaaxii oo haddii la tallaalo markiiba baxaya oo dhirtii oo dhan oo lasoo jaray baanu soo qaban. Arrintaas waa ka xunnahay. waxaan codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda deegaanka iyo waxa hawshaa ku shaqalo inay hawshaa soo farageliyaan. dhirtii waa la dhammeeyey, xabag baa laga jarayaa, dhuxul baa laga shidayaa, geedkii qoyanaa baa la goynayaa oo bixi lahaa. dhirta sababta loo jarayo ma hayno. dhirtaa waxaan u malaynaynaa in la dhoofinayo, in dibadda loo dirayo, in muxuu ahaayto loo soo jartay si gaara baan u qaadanaa. anaga waxaan yidhahdeen geedaan ku beer baanu ku beeranaynay, laakiin ma haysano inay saas tahay. dhanka kalena mas-uuliyiinta dadkii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen xaalufinta dhirta oo aanu wax ka weydiinay eedaha loo soo jeeday mar aanu ku booqanay mid ka mid ah beerahooda ayaa beeniyay inay xaalufin ku hayeen jaridda dhirta, isla markaasna aysan waxba ka jirin. waa siday odayaashu hadalka u dhigeene. anigu waxaan joogay shalay meeshaan, wiilaleed yar oo gaari wata oo loo diray dhir awal la jareed oo la rabay meeshaa beerta in lagu oodo oo xoolaha looga cisho oo ood keliya ujeedadu ka ahayd, iyo annagoo meel hesh maraynay iyo dadkii waxrada jooga dhan col baa qabsaday. colkaa meel nagaga yimid iyo meel wuxuu yahay midna xoogu baan nahayn. ilaa iyo haddeerna waa ku jiraa dadkii qaar baa xiran oo meesha ku xiran oo lala tagay oo la laayay. xogta aanu muslino war kama hayno, muslino wax kama ogin. beerta in la oodayey, in wiilashaas ood soo jarayeen, inay keeneen, in la dejiyey, in oodii lagu bilaabay beertii intaas. ood baan isii macnaha ku ooto ku beelaa tira. oodii nooca ahayd macnaha oodina waa nagada yar durusan tahay, wax tunka lagu guri kara maahayn. gaadi kale maana haysini. baa uli yari watay oo aan awo u nahay oo dadaa mari nagu soo leexday baanu isii kaalay nagu soo qaad tobaniyada haloo geeda ah oo qulciya bircili wax noocaas oo beerta lagu oodi lahaa. kuwiilkiisaadu baawurkii intuuga dejiyey oodii aan ka dhinay wiilasha saarsaarayaan. unbaa ciidan iyo nala duldhigaya qori iyo xabad rasaa socotaba arnay warwaasi halkaan ina macnaha waxaanu markaa u arkaynay in deegaanka ood aan soo jiray yaran beerta ku eyna deegaanka ilaashinii dhaqaalihiisa uun macnaha hawshu ay tahay baanu macnaha u aragnay. baana sii shareysanin sidii baa macnaha raggii qaar lagu xidhay hadda ku xidhan yihiin. dee markaa tacabkii beertiina halkiibu macnaha yaalla oodii qaar bannaankii daasan hadda qaar halkii baawurka lagu qaaday. wax kaloo anagu ognahayna waxyaalaha buga facebook iyo la dhigaye dhir meel loo wada iyo waxbaa meel la geynaya anagu waxaana hore u naqiinay waxaan naqaanay hadda aanu ognahay midnaan ma aha. annagu waxaan nahay dadkii mulkiilayaasha beerta ahaa. waxa weeye xilli shalay barqooyinkii ah waxaa meeshaan soo gaaray ciidan iyadoo beertii shaqo laga wado, dadka qayb ay gudaheeda ka shaqaynayaan, qayb korkeeda ay oodayaan oo xoolihii ay ka oodayaan. ciidan baa soo gaaray. ciidankaasi waxa weeye wax hadal muuqdaa kamuu soo oranin. dhallinyaradii wuxuu ku bilaabay garaacmo, xirxiritaan, wax walbuu iskugu daray. dadkii ku soo yaacay oo shacabka ahaa iyo wixii meesha beerta gudaheeda joogana xabad buu afka ka wada geliyey. waxa weeye arrintaasaa meesha ka dhacday. beerta gudaheeda baan joognaa haddeer. beerta wata waa beer cunto waad u wada jeedaan. dhalooyin kale waxaa la soo geliyey oo meel walba yaacaysay in dhirtu la kartoomeynayay kootarbaan ahaana loo wado oo waddanka Yemen iyo waddamo kale loo waday baa khadadka oran soo gashay. waxaa loo baahan yahay caddayntaas ciddii haysa inay maxkamadda keento. wax geed laga ganacsado anigu mana arag, horena uma arag. dibna ilaah haba noo tusma geed lan gacsado. beerta ood uma hayno, silig uma hayno, wax calaacalahaas waxaanu xoolaha isaga leexleexinaa iyo dadka aan kaga leexleexinaa raashinku ku yaallay aad aragtaan waa gacmaha yaga. wixii xaalad abuur baa laga dhigay xanankii yaraa shalay halkaas geedxanjola aan rabnay inaan qodqotamino waxaa laga dhigay xaalad abuur. axmed cabdiqani glami warbaahinta somali cable burtinle.
ugudan beentiina wararka ciidda hadii aan ku soo gunaanadno maalintii labaad dunida muslimka waxay u dabaal degaysaa ciidul fidriga magaalada muqdisho waxay ka mid tahay goobaha aad la isugu soo baxayo oo dabaaldegga ciidda laga dareemayo goobaha loo dalxiis tago ayna dadka isugu imaanayaan iyagoo ku muujinaya farxaddooda maalmaha ciidda haddaba sida maalintii labaad loo ciidayo waxaa warbixintan ku eegaya wariyahayga maxamed xasan yuusuf iyadoo dunida islaamka ay u tahay maalintii labaad ee ciidulfidriga ayaa waxaa goobaha dalxiiska ee magaalada muqdisho laga dareemayaa saxmad aad u fara badan goobaha dalxiiska ee saxmadda laga dareemayo waxaa ka mid ah xeebta liido ee magaalada muqdisho oo aanu ku sugannahay bulshada halkan saaka isugu timaaday ayaa waxa ay ka yimaadeen degmooyinka gobolka banaadir iyo deegaanada ku teedsan si ay ugu dalxiisaan xeebta liido ayaa saakay waxa ay ka duwan tahay jawigeeda jawiga maalmaha kale qaar ka mid ah bulshada halkan saaka yimaaday oo aan waraysanay ayaa waxa ay inoo sheegeen waxyaabaha ay ku arkeen xeebta liido iyo weliba goobaha dalxiis ee ay soo mareen maalinta labaad ciidda baa alxamdulilah shalay waa iska buuq badneyd maanta soo ciidaysanay waxaan ka soo ciidaysanay rkiinle degmada rkiinle farxad badan tahay maanta adoo waddankaa ku baashaalaysid oo ku dalxiisays qofkii ka maqan baa dareemi karo qofkii joogta waa maxamuud abukar maxamuud waxaan ka imaaday shibis waxaan halkan u imaaday inaan iskaga baashaalo ambuluun ku ciyaaro oo dadka jawi macaan ku qaato oo iskaga soo dalxiisan u imaaday meeshaan markaan saaka xafdiga kasoo baxaye macnaha qof caadi iska soo baxa ahaa lakiin markaan intii imaaday jawiga iyo baashaalka iyo baluuniga ciyaaraya aniga dhan jawigiga waa si jawi fiican oo farxad baan dareemaya maasha allah waa mahadsantihiin maanta waxaan ku ciidunaa xeebtii liido oo usoo damaashaa tagnay waxaan joognaa maalintii labaad oo ciidulfidri maasha allah marka aniga iyo reerkaygaba waa usoo wada damaashaa tagnay shalayna sidaa loo baashaalayo maantana waa sida maasha allah kullu caam wa antum bikhayr ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ay meel walba ay joogaan magacaygu waa miski noor waxaan ka imid degmada hodan ee gobolka banaadir alxamdulilah maalintii labaad magaalada muqdisho si wanaagsanaa looga ciiday caruurtan habruurta waan halkan usoo kaxeeyey dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay nabad ku ciida bismillah ugu horeyn waa salaamaha telefishinka somalian cable t v magacaygu waa maxamed axmed ibraahim oo ka imaaday deegaanweynaha degmada dharkiinley ee gobolka banaadir isla markaana maanta usoo dalxiis tagay maanta maadaama ay tahay maalintii labaad ee ciidda xeebta liido halkan aan waqti ku qaadanaya ani oo la jiro qaar ka mid eheladey iyo asxaabteyda halkan waqti ku wada qaadanayna waxaa ka qayb qaadanaynaa maalintii labaad ee ciidulfitriga munaasabadda saas ahaan aa u imaaday halkan si aa waqti ugu qaato ani asxaabteyda bismillahi raxmaan raxiim magacayga waa cabdirasaaq axmed xuseen waxaa kaga imaaday maanta degmada liido xaafadda la yidhaahdo madiino dharkiinley ee run ahaantii aad ayaa ugu faraxsanahay maadaama aan maanta dhulkaygoo nabada si nabada aan ugu dalxiisahay magacaygu waa khaliif cabdi aadan waxaana ka imid xaafadda hodan baan ka imid degmada hodan maanta waxaa soo gaaray xeebta liido iyadoo ah maalintii labaad ee ciidda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalintii labaad ee ciidda si amniya inaan ugu qaadanayna xeebta liido ilaahay baa mahaddaas iskale subxaana wa tacaala waxaan kale u mahadcelinahaya warbaahinta waan u mahadcelinahay iyagana aad iyo aad baad u mahadsantihiin bulsho baan meeshaan waqti kula qaadanayaa familkay ee dad asxaabtayda saakay gelinka horaan nimid ilaa xilligan waa joognaa oo shan saaco hadda barqanimo ah si amniyahan ku joognaa waan rajaynahaya bulshadan iyo asxaabtan ila ciideysa maanta si inay ugu dhammaato qurux badan kullu caami wa antum bikhayr baan idin leeyahay dhammaan bulshada soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan maasha allah walaa horta maanta waxaa dareemaya farxad aada u weyn waxaan ka imaaday deegaanka ceelasha biyaha aan ugu soo tegay waxaan u imaaday liido waxaan u imaaday farxadda dadka meesha jooga in la qaybsado iyo meesha inaan ku dalxiiso dareen aad u wanaagsan maadaama dhallinyarada oo waddankan soomaaliya dhallinyarada aad u badan yihiin waxay ka fiican tahay maandooriyaha iyo balwadaha kale inay ka dheeraadaan xeebta liida imaadaan ama meelaha kale oo baashaalka se ay jawi u qaataan ee waqti dhumiyaan maxamed xasan yuusuf soomaali kebal magaalada muqdisho gudahan daawadayaal warkayga dunida waa naga intaa anigoo saleeban xaji axmed raagi ayaa idiin warramayey dhanka kaamirada iyo farsamada xafiiska muqdisho waa injineer cabdiraxmaan khaliif dhanka iyo istuudiyaha lanana waa injineer faysal shariif tali kulan dambe nabadgelyo.